dhowr kelmadood oo yaryar baan doonayaa inaan si dul taago. Marka hore, maanta waa 18kii May, waa maalintii lala soo noqday xornimadii aynu tuuray 60kii, innagoo doonayna walaalnimo, soomaalinimo iyo soomaali weyn ayaynu dowladdii iyo xornimadii layna siiyey. Waxaynu ku tuuray koonfur, dhibaato ay naga qabsatay. Dhibaatada ay naga qabsatay waxaynu ogaanay 2016kii, markii nimankii dhallinyarada ahaa saraakiish ahaa ay ogaadeen dowladnimadii inaynu tuuray ee ay inqilaab ka dhigeen Xasan Keed hogaaminayay. Maalintaa wixii ka dambaysay Soomaaliland halgan bay ku jirtay. 2016kii halgankii bilaabmay wuxuu soo afgooyay 2019kii, soddon sano oo xidhiidha waxaynu ku jirnay
halkana aynu dib ugu soo noqonayno xornimadii lixdankii aynu tuurnay xornimada aynu la soo noqonay waxay nagu fadhidaa qiimo badan bay nagu fadhidaa waxay nagu fadhidaa dhiig bay nagu fadhidaa maal bay nagu fadhidaa naf iyo maalba waa loo huray inta halkaa fadhida in la eeg ayaa garadagta keliya kaga dhimatay halkankii dheeraa ee lagula soo noqonayo xornimada degmada garadag mujaahidiintii u dhintay xornimada lala soo noqday ee 19-kii lagu dhawaaqay ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu janno firdowsa ka waraabiyo faatixada aanu marnay faatixa dhaca intaa markaan ka gudbo waxaan u yar gudbayaa markii aynu la soo noqonay xornimada waxaynu bilownay horumar nabadgelyo nabadgelyada iyo horumarka waxaa ka bilaabmay waxbarasho caafimaad horumarka arrimaha bulshada wax badan baynu ku gaadhnay muddada aynu xornimada haysanay waxaan tusaale waxaan u soo qaadanayaa dhinaca waxbarashada oo kale degmada garada waxaa ka jiray iskuul hoose dhexe meesha iyo baranbaala iskuul hoosea ka jiray meel kale oo degmada garada ka tirsan oo iskuul ka jiray maba jirto maantana 22 tuulo weeye 22 dugsi baa ka jira waxaa soo dhami waa horumarka aynu gaadhnay ee aynu gaadhnay intii aynu la soo noqonay xornimadeena dhinaca kale haddaan u yar degmadii garada gobkii dheeraa weeya gobka garada wuxuu wakiil ka yahay xusbiga somalilan ee xusbi xaakimka kulmiye asaaskii jilbada u dhigay xusbiga kulmiye waa asaaskii jilbaha u dhigay ee kor u qaaday weeye somalilanna ha ogaato ninkii aan ogaynin ha ogaato somalilanna waa og tahay abaalmariteeda garada weli maay soo gaarin intaa markaan ka gudbo waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha somalilan muuse biix cabdi madaxweyne waad salaaman tahay waxaan maqlayaannahay halkaa ku adkayso halkaa ku adkayso waa kugu garab taagannahay calankan laguu dhiibay iyo kursigan lagugu fadhiisiyana doorashaad ku heshay dufaaca somalilan nimanka habeen iyo maalinba u taagan ee aan kaba iska bixin ee cadowga jabiyey baan salaan kaliya laab ka soo goday oo xushmadna u dirayaa idinkula iina dira intaa markaan ka gudbo waxaan salaan sharaf le u dirayaa dadweynaha somalilan dabad iyo gudaba meel kasta oo uu ku nool yahay isagana salaan sharaf laan u dirayaa idinkula iina dira hadalkayga badin maayo waa soo koobayaa halkan waa gobkii garadag waa la yidhi gobbaa gob harsata garaadna ku hadasha garashana leh gobbaa gob harsata garashana leh geedkanu wax badan buu mudan yahay nabadgelyuu mudnaa haddana waa mudan yahay waanu u taagannahay walaalahay dhulmahatana waxaan leedahay walaalahay dhulmahata waxaan leedahay ilaahay ka yaaba ilaahay ka yaaba oo walaalayaal nin cadow oo hoshishay idinkana wax idin tari maayo annagana wax dha tari maaye bahasha ugubida la yidhaahdee shibirta la yidhaahdo ayaa waxay ku tidhi islaan ugubi odayga idaha naylaha uga lis odaygii wuxuu yidhi iska taag shimbira islaanta lagala xaal waaye odaygaa idaa caanaa uga lisnaynaa iska daa islaanay lagala xaal waaye waan laydinkala xaal waay walaalaha yaa tihi somalilan baa tihi calanka somalilan baa dushiisa ka dhisnaa magaaladaa laydiin dhisay 34 riigbaa idiin qodan oo idiin yaal oo idiin burqanaya laydinka taag waaye dagaalka gala dagaalka eersada
شرف لي يقدر أقدر إياه ملك استوى يكون عليه إنت شجعت إنت شجعت مركو هنا واحد جي شجع يا رجال رضو حال كان كردك كم عصبي إبنا بنوك سوري وحال كان تاجر مات وأنا أنا شغل كلان وأنا في ليه هنا كل شان وحروق الصعدة دراك هدي عن تاريخ دي أنت شو جاي عنو قلوا قروض عن ما أنت عائلة هاي هي هرمر كان عائلة هاي هي شرفت أنا عائلة هاي وحاول انتي حق بحاول انتي أن حقاول انتي لما تركوا بكره وحقرنا يا حقاول انتي تردو دو إنا نمكر قرادة قده لك حسابيو إنا كون إيا سمتي إيهين وعلى قرادة قده حقا كل انتي وعيا هاي حضون تاسكو حدا كان عسماش الله إلى يا ماشاء الله هذا كل مية أنت أساس كل حد تفتح الجن كي جرذك وحن كم إذا ها بتوين كي قلبت كي يمي أو يمي لول كان آكل حدان أو كم إذا هاي نكر يمي كهل لي أدير عايق فدي حرس ديري كم إذا هاي أو قابل سنة أنت بدن سهان كفوق يا مصور على تلا لورين تري وحلا يا مركا كرالك وحيا هاي على مد كدوان وعي سوقي من ترين بوتو ينكي لورين تري بلاريس ودوش سرين لقوة لورين تري سقالات وأنا كنا أركم إذا هين أركي مركا قلبيت كيمي اللي أورين تري سيد علي أنت هادان كجدو رجل أنتي من هذه مياه الكوفة إدني مسوي قصر وين الكوفة إدني وحان ذي شاقية رقا مانتالة صال إيا السناق إيا عين شاقان إيا دين باي شاقان وحان كون شاقية عين آنقا كل شيء قردنقا آنقا تاقنا عيرقابي عيرف وين نوان تاقنا هبين والبا وين هرودنا وحين كهرودنا عيدا كالقرنك ميل مقبانو هل كاسي نتشوقنا عمتدينا نكوكرتنينا قرادك وحي سومرتي يدو أنا فرق فوهين سدح قفوهين هل كان لئيق ايو مي ايو يغير مي ايو عيدا بين سوير ريان بالله سومري الحمد لله هل كان كي لقلي وحل لقو قوليستي إن حر نمال لحلو إن ينمانت نبت كهرودنو أين أنا أوران هل كان ساعدين لك قصص عطاء أيه إنه كفى إدي ووحلا وحمد الله ضد كينا اللي يرى عليك عي إما قال له عد إيو برواق ذا إن كون ضد الله عصري وحاتشري شرتي مر ما قال له عد أركتانا لسان أي نبورها كسارين ودتك بورها شو وابا يريد لسناين وحلقة يا بدتك شو جين عار بورها كل شيء وحن صومرني حلي هذا حلي هذه أنا صنقر مقلبة أنا سلي أنا وحبان عاي وميل بالغو بحياة وحن صومرني حلي أنا ميل كستو فرنا وقط تجنو ضدك لا وعاي اللي ما شذا كسو قادنو وهل كأنه يلا تكنيك نلاس عن وتكنيك نوير ريسو دلكن وحلي وحري على كان
aynu aragno ee tawxiid kali ciyaar kuma iman iskama iman wuxuu ku yimi dagaal iyo dhiig rag kumayaal qof baa u go'ay gacantaynu ku haynaa aan ku xamdi naqno yaynaan dhulka dhigin waxaynu soo marnay xilli qoriga aakaa ah aynu ku dagaalamaynay oo dowladdii awoodda badnayd quwadda afrika kuwii ugu awoodda badnaa ahaa aynala dagaalamaysay oo kaare laynagula dagaalamayey oo b m laynagula dagaalamayey oo nuuc kasta laynagula dagaalamayey maalin kasta oo aynu dagaal gallo oo aake ku gallo waxaynu helaynay tekniko waxaynoo awooddiina siisay inaynu helo tekniko aynu dowladdii rajiimka ahayn dalka kaga saarno oo dibadda ugu saarno ayaynu gaadhnay alxamdulilah maanta oo aynu haysanno wixii aynu rajiimkii kala hadhnay iyo 2-3 guuradaas aynu maanta u dabaaldegayno wixii aynoo kordhay innagoo haysana u biqimayno ciidanka somalilan iyo somalilan toona waxaa loo baahan yahay xisbiyada mucaaradkana mid baan leeyahay waxaan leeyahay xisbiyada mucaaradka waxa aynu isku haynaa waa kursi kursiga iyo aan kala saarno qarannimada qarannimada meel ha loo soo wada jeesto haddaan qarannimada loo soo wada jeesan oo meel looga soo wada jeesan kursi la heli maayo kursi nabadgelyo unbaa lagu helaa culimmada xisbiyada mucaaradkana waxaan leeyahay innagoo gacmaha ishaysana kursiga waynu iska gaadhaynaa aan dalkeenna wada difaacanno soo martay in 44 laysugu kaayo xidho oo xabaal wadareed lagu wada rido waxaa naga soo martay in diyaaraddii hargeysa ka kacday ay magaalada dib u weerarto garaacdo waxaasoo dhammiidinma soo marin barwaaqaa ku jirtaan 15-kaa sannadood ee somalilan haysatay intii ka horraysay sidaa ahaydeen waa ogeydeen xafiisyo dowladeed idinma furayn shaqaale ma idin lahayn maxay ahaytoy iskuulla idinma furayn oo dadku ardadu waxba idinma baranayn 15-kaa sannadood ee somalilan gacanta ku haysay ayaad horumar gaadheen oo meel walba adduunka wax ka qaybsateen soomaaliduna waxay ku mahmaadaa ood kaa dheeri kuma dhaxan tirto xamar waxba idinka soo goy maayaan xamar intii aa haysateen ee laydin xagal riicinayey baa wax idinka soo go'ayeen laakiin maanta xamar isma gaadhaysaan soomaalilan waxaa ka hesheenna ka heli maysaan dadka garaadaduna ma aha garaadadii la arki jiray dagaalkaas cobaya halganka eeslmtu ku dagaalamaysa somalilan waxaa jiray garaado garaadada kuwaa haddeer dagaalka gala leh kuwii dhalay iyo adeeradood halgankay ku jireenoo beligubad laynala joogeen nabadgelyadan la aasaasay iyo midowgan goonigoosadkan somalilan qayb bay ka soo qaateen kuwii qaybta ka soo qaatay inamadoodii waa nasiib darro inay yidhaahdaan dagaalka gala oo maatadii iyo carruurtii waxbaranaysay iyo dowladdii u dhisnayd ay ku burburiyaan maantana halka ay taagantay aa ogteen oo roobka iyo dhaxanta iyo dabayshaasu maatadii nin waliba guriga fiilada ay ku jiray uu dabadda uga baxay way idiin muuqataa abtiyaal waxaan idinkula talinayaa wixii annagana soo maray idinma soo marin weerarka markii ay nagu soo qaaday faqash idinna waa kula socoteen oo deegaan baynu isku nahay xoolaha isugu keen jiray weerar baa nagu qaadeen xoolihii baa dhacdeen waana soo weerarteen faqash baa noo soo raacdeen annagu laakiin maanta dowladdii xukuumaddii baa dagaalamaysaane shacabkii waa joogaado idinma soo weerarin oo guryihiina idinkuma soo weerarin waxaan idinkula talinayaa abtiyaal caqligu ha shaqeeyo qoriga dhiga somalilan laydinkama xigo dalku waa somalilan go'i maayo waa xuduudo caalamiya baa yaalla wax ateena ingiriis baa bixiyee dhulkaba ciddii maamulaysay unbaa bixisay marka waxaan idin aniga oo ku hadlaya afka haweenweynaha degmada garadag ee ururka now ee heer qaran waxaan halkan maanta hambalyo uga dirayaa madaxweynaha qaranka muuse biixi cabdi iyo ciidamada qaranka ee jiidda jooga ee cadowga ku deerin maanta aawadooda aynu halkaa ugu dabaaldegayno haddaanay maanta ciidanka qaranka ee jiidda jooga weliba gooja cadeeya hareerihiisa ee cadowga inagaga deyran ee ku soo duulay qarannimada somalilan mabaynu dabaaldegneen iyaka aawadood baynu ku dabaaldegayna
وحنا عاد هدانا هلك أيك وتشوجينا لأن ما أنت ساو صوب حنا لأن مو فرح سنين على كاسة أنا ودي مريان وهاي أكو هروشي هدي يكو بدم بوشي هدي يعني ندي كنا لنا إنا أنا وحكو برانا إنا أنا دولة كنا هاي وما أنت هير كان يسكسو قاعدنا لبيا صدق صار أي دولة نه iyada labada sodon ka sano intii ka horeysay aynaan dawladda ahayn ee leena burburinayay ee dawladda afweynay nagu soo duushay ee dadkeena leeyneysay ee maatadeena dooxaysay oo mulaheena leeyneysay ay rag u dhimanayeen dhigooda aynu ween maanta ku naaloonayna de maanta labada sodon ka sano aynu dawladda ahayn loo biqimaayo qarankeena qaran ku filan baynu nahay dawlad ku fiig wax kasto inagu soo duulay oo dibadeena kaga yimaada qaran ku filan baynu haysanay ciidan ku filan amnigeena sugaya marka waxaan leeyahay ha guuleysto ciidanka qaranka jiida jooga madaxweyne waxaan kula leeyahay cid kale dalka lagu aamino maanta difaaciisa ma jirto dalkii cadow badan buu yeeshay cadowgiisa uu batay qaranka Soomaaliland waxaan leeyahay madaxweyne mar labaad baan ku dooranaynaa isa soo sharax cid kale ha ku wareejin madaxweyne gudoomiyaha waxaan maqlayay madaxweynuhu uu wareejinayaa gudoomiyaha xisbiga ha wareejin madaxweyne qaranka Soomaaliland uu ku dooranaya mar labaad baa lagu dooranayaa cadowgaad naga hirtay cadowgaad naga hirtay intaa kadib kulli hadal badan ima harin hadal dabadiiyaha ayaan dabadii midna lama maro waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba bogaadinayaa maamulka degmada Garadag sida quruxda badan iyo milgaha iyo maamuuska sharafta iyo karaamada ay naga mudayeen sida ay noogu shaqeynayaan habeen iyo maalin bay noogu taagan yihiin iyagana waxaan leenahay waa mahadsantiin intaa kadib madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland golayaasha qaranka dhammaantood waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamku salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan mar labaad iyo mar saddexaad salaamayaa ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaan kuwa ku sugan jiida waxaan leenahay waxaad gashaan iyo waxaad guddaanba waxaanay kuwa og mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay ilaahay ina guuleeyo kuwaan ugu gamaanaba tihiin waanu idin bogaadinaynaa garabkiinnana intaas kadib waxaan la hadli doonaa qoraalkan laga carabaabay oo ir Soomaali la yaado war ir Soomaali waxaanu nahay dad walaala sida laga dhawaajiyay ama aynu wada ognahay hadal idinkama baahnin hubna idinkama baahnin hantina idinkama baahnin keliya waxaan u baahannahay maanta waxaan nahay qaranka 27 jirsaday halka uu marxaladaha uu soo maray aad ogtihiin idinka qalinkiinoo haya haddii ir Soomaali nima jirto na itiraafa waxaanu kaloo aanu ka baahanahay ma jirto irir Soomaalinima hadday jirto na itiraaf xasan shiiqo wixii aad maantaada gacantaada Soomaaliland ku meel marin kareena meel mari waa ka codsanayna Ismaaciil Cumar Geele madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti isagana aad iyo aad baan ugu mahadcelinayna waan libaaxnin galay iyo nin galadayba og reer Soomaaliland waxaan leeyahay midnimadeena adkaysan weeyaan Soomaaliland 18ka May ayaanu la soo noqonay xurriyadda 2019kii waxa weeyaan waa mid inoo samaynaysa macna weyn inoo samaynaysa weyn keliya waxa weeyaan inu garanno oo fahamno macnaha ay inoo samaynayso waa laga dhawaajiyay taariikhda waxba ku noqon maayo garada gaar ahaan maanta geedkan aynu taagannahay iyo bogcadan aynu taagannahay mudnaanta ay ku leedahay halgankii Soomaaliland ay soo martay iyo abtunaa ilaa haddana la taagan yahay waanu fahamsanahay waanu ognahay waxaa si fiican uga dhawaajiyay runtii oo xus weyn waxa weeyaan taliyaha booliska si fiican baan u garanayaa waxa weeye isagoo ciidan qorigii sawirkii baan si garanayaa uu Sayid Cali rag uu la shidcin jiray libaaxay iyo nimanka waan si fiican baan u garanayaa aad baan u soo dhaweynaa gaar ahaan shaqadiisa iyo waxa weeyaan sida fiicaneed waxa uu garanayo isaga ayaaba wax weyn ugu filan xus ahaan wuuna ku mahadsan yahay inta hadda sii dhaafo
مد واحد ويان مد إنجا إنا مدن وعين مدن هاي رب سبحانه وتعالى قرآن كسب كجش كيا إن بدك تسوي إن بدنا قصنا مرضى أو تسأل الله قصة قاطع ومدى مر بالنار تيل كلا قبريه وحويان وحكم إذا سيد أمدوه هاتشرين أوقال لغة ساري مربع قرون أوقف سنة يسي إيدل كود أوقف حيين وأي كم إذا حيين أصحابتي أي كم إذا حيين هر قريشي دي النبي عليه الصلاة والسلام ونوع تاريخ دوي وأي كم إذا حيين تاريخ يوروب أي سامر تي سيد لغة كلا قرص نادي وحصاد وحويان وتاريخ نلبر يودين تنلكوبر يوي إنكو خير كرده كهان وحاسلو صورد من أيه ربو صورد انتهي يوصل أو صار مري ما أنت رجيت أو دجال مي وحنا قد بيكشلان وحنا وحوي واللي علي عوي أنا قد اللي راهين حل جاس ما أنت أيه ديسيس عضبة عيد الله هالجمع يه لور دمن أيه يا آياتين كانوا وحوي أن عيد ما أنت دني رضا وعوي تاس وحوي إلا فهمه بان وقت شيء ذي إن أنا سقى طاع لها قرانك هدي أعلم فهمني معدو مركل هاي سطع أعلم فهمني مركاد ويدو وحبا معنا قوما سما ينسو إلى هنا سبحانه سبحانه تعاوح لي الله إن شكرتم لأزيدنكم ولين كفرتم إن عذابي إلا شديد هذا فهم ويدان نمعنا أنا نسي هذا فهم ويدان وكل شكر ويدان وحوي عذابا نتكون بدل يا بني تاينا نسكي لأنه بان أوقر أنه ما أنت إنك والحمد لله وحويان رجعه جامين يلتك هو جامين يا ورجع نقلن كخلاص صاري دوسيا وحبرشة داسيا كفر دي ما أنت أنا وحويان جوسيدا دي هدف كي إن نقارنا هدف كي إن نقارنا هل كأنه دورني وقدومي وكو كي هاي دمان دنا يرضى حكون تجردك هي قوة كاهر قرنبا وحويان وأكوي كسر بحاي دوسيا أنا كسر صاري دوسيا وي أنت ما أنت وحوي أن ذات كاس وأح عقل وأح وحوي أما وحوي يجو ده سك استوى اللغة مرتية هاي هذا يتهاي هنصدي الصوت أي تهاي وأك استوى يتهاي وذات كي أي نوح صابر هاي والحمد لله لا ما ينرق كرب قلي إن نكون شكر نقرأ أو قرأنا أو أتكيسنا أو يل كين وحوي قلن إن وحوي قلن مركي وروحها قري قديقة قلن كقاطة هذا وحوي قلن ك يقري قبل سوقة توي way suuqa talabada suuqa ku ee qaranka aad baan u salaamayaa way ku habalsan yihiin madaxda qaranka xisbiyada mid baan oranayaa xisbiyadu inay kala soocaan arrimaha siyaasada qarannimada iyo waxa weeyaan dal kursiga in kala soco si raga organish dhawaajiyeen reer la saanoodna garaadada iyo hoylaha aqliga ku soo celiyo dad walaalabaynahay oo dalay baan nahay isku xurmaa baan ixraam baan isku nahay inaan fahantaan waxaan la leedihiin ayaa haboon lahayd in garasiyo waan idin soo dhaweynaa waana mahadsantii Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Soomaaliland ha noolaato Soomaaliland ha noolaato anigu hadalka badin maayo waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ugu horeyn madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxaan mar labaad hambalyo u dirayaa oo mid buuxa u dirayaa ciidamada jiida ee aynu hadhiye habeenba arkayno iyagoo ku dhimanaya inay difaacaan calanka aynu maanta xusayno ee 28 jirsaday waxay nooga baahan yihiin duco waxay nooga baahan yihiin garab istaag maanta waxaanu nahay qaran qabiil ninka ku dhimanaya halkan iminka Cali Saahid ninka qabiilka uga dhimanaya waa nacas isagoo shita isagoo direyska qaranka sita hadhinto oo xuquuq leh oo xaq leh oo hadhow la xusi doono waxaan leenahay calanka kor ha loo taago ha loo xuso edin meedan sida aynu arkaynaba edin meedii hore sida looma xusi jirin hadii xaqiiq la doonayo waxa weeye waxa awooda u yeelay waa xaaladda maanta taagan iyo hunguri la soo hungureeyay calanka ay ilaashanayaan waxaas oo ummadii waxaan leenahay calankeenu kor u ahaado waxaan ka hadhay hambalyo iyo bogaadin aan ka bilaabayo madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland golaha baarlamaanka golaha guurtida golaha wasiirada ciidamada qaranka waxaan leenahay
aadi aad baan ugu mahadcelinaynaa aadi aad baan idin bogaadinaynaa waxaan leenahay mudan madaxweyne mar labaad iyo mar saddexaad sidii dad halkan ka horeeyay oo inantii muuna halkan ka dhaqaaqday ku jirtay waxaan la qabaa dhammaan dadkii aragtii halkan ka baxay waxaan gaar ula sii qabaa mudan salaad ducaale bogaadintii iyo madaxweynaha ay u dirtay isku garab taagtay ciidanka qaranka anna sidaasi lamida waxaan taageersanahay oo soo dhoweynayaa madaxweynaha qaranka waa ku aaminsannahay dalka hadda xaaladan uu ku jiro cid kaleba kuma aaminsanin waxaan leenahay mudan madaxweyne mar kalena noo soo noqo dadweynaha garagna waa ku diyaar inay mar labaad codka ku siiyaan xaaladan cid kaleba ka saari maysaan is leenahay aad baanu kugu bogaadinaynaa ciidamada qarankana aad baanu u bogaadinaynaa waxaan leenahay intii hore dhimataynu maanta tacabkoodii maalayno iyo inta hadeer dhimatayba ilaahay ha u naxariisto ilaahay janna fatoorsaha ka waraabiyo inta dhaawacantay ilaahay u boogadhayo intaa dabadeed waxaan kaga tegayaa hadalka waqti badan baa lasoo hadlayo hadal badani muusan hadhin ereyii reer laascanada de ragga hore ka hadleen waxaanuun anugu kaga tegayaa waa iska soo koobayaa garaadada waxaan leeyahay halkaa gala dagaalka ka tidhaahdeen walaalayaal gala nabadda dadka ku dheha wixii hore wax ka bedelan dadka u sheega nabaddaynagu filan nabaddayna deeqda nabaddayna gaadhaysa waxaan leeyahay idinka codsanaynaa mar labaad garaadada inaa u sheegtaan dadka gala dagaalka tidhaahda oo dee mushkuladda iyo waxa ka dhashay waa arkaysaan inaa taan gala nabadda oo aynu taa ku wada shaqayno aad iyo aad buu mahadsanyihiin waxaan runtii si niyada si qurux badan si aad ii soo jiidatay aan ugu mahadnaqayaa shacabweynaha degmada garadag sida ay u muujiyeen maanta maalinta 18 May waxaan leeyahay waad mahadsantihiin waad mahadsantihiin waad mahadsantihiin waxaan runtii halkan dhambaal hambalyo u dirayaa madaxweynaha qaranka saddexda gole qaran waxaan runtii aan iyagana leeyahay maanta waa maalin weyn oo la wada xusay dalka oo dhan laga wada xusay runtii waxaa muuqata in isbedel muuqdo in isbedel muuqdo bulshadu sida ay maanta u xustay ay uga duwan tahay sidii hore ee loo xusi jiray inaan loo baqayn qarankan ee bulshadu usoo wada jeesto ay maanta sida ay usoo jeedee degmada garadag ay u muujisay dalka oo dhan ina usoo jeedo ayaanu u sheegaynaa cid walba oo kula jirtay faraha dalka in shacab iyo ciidan iyo madaxweyne iyo xildhibaano iyo xisbiyo mucaarad dhammaan in loo wada guntaday difaaca qaranka waxaan u sheegayaa cid walba nin kasta oo kursi doonaya waxaan u sheegayaa inuu yahay difaaca qaranku lama taabtaan waxaan kale u sheegayaa qof kasta ama mucaarad ha noqdo ama muxaafad ha noqdo cidda istiraahda bulshada somalilan nacsii calankooda inay madaxweynaha qaranka haddii xoogaha ku mucaaradi ay jireen ay maanta iskugu geeyeen shacabka jamhuuriyadda somalilan maanta wuxuu ku fayray markii uu ogaaday madaxweynaha qaranku inaanu dalkan horena ugu soo dhintay maantana sida uu ugu difaacayo ee ugu taagan yahay ay arkeen shacabka somalilan waxay ku fayreen madaxweyne muuse biixi cabdi waxaan halkan baaq nabadeed uga dirayaa shaqaaqooyinka ka taagan gobolka togdheer waxaan leeyahay meel walba waa joogaa fidmoole meel walba waa joogaa qof ka shaqeeya runtii khalkhalka bulshada waxaan leeyahay halagu soo noqdo nabadda labada reer ee walaalaha waxaan leeyahay halagu soo noqdo nabadda halagu soo noqdo nabadda nabad bilaa shuruuda halagu soo noqdo maanta looma jeedo cidna laga yeeli maayo in maanta la firo docwareen waxaana loo arkayaa cidda maanta waxtaa taabata waxaa loo arkayaa cid markii horeba aanay qarankan kula fadhiyin micno weyn runtii waxaan halkan aada uga mahadcelinayaa
oo aan soo dhaweynayaa deewadayadii runtii joogay xilligiina joogay maanta inaannu halkan soo istaagno oo aan sa uga qudbadayno deewaynu wada garanaynaayo waa laynooga sheekeeyey xildhibaan aadan xaaji axmed taliyaha saldhigga booliska ee degmada garadag ee cusub runtii waa raggii dee sayid cali lahaa maanta inagu dhegtaynu maalaynaa waxaan u sheegayaa dhallinyarada in la mid baan ahay dhammaanteenna iskuwada mid baynu nahay hadalka hala gunto odayadu halkaa ka dhaceen hadalkaas wuxuu ku fadhiyaa qiimo weyna hala gunto dalkan waxaa loo soo maray hala gunto dalkan waxaa loo soo maray oo iyaynaan dhallinyaradu aanay noqonin shalay dhalay sida cid walbana haddeer ku cid walba oo runtii qarankan ku soo dhiiratay inay wax u geysatona ku dhacday qarankan uu isku filan yahay cidna uma baahna dibna u noqon maayo ninka habeen ku fekeraynaa waan inaan habeen jirin runtii waxaynu u baahannahay hadday macalimiin tahay hadday waxbarashada tahay wasaaradda waxbarashada in la dhiirigeliyo mar walba in la baro taariikhii dalkan loo soo maray oo maado looga dhigo taariikhda dalkan loo soo maray iyo dastuurkooda in dadka la baro oo shuruucda dadka la baro oo dalkanu inaanu ku iman dheeldheel inaynu maanta halkan wada taagnaano si nabadgelya wada taagnaano inaanay ku iman ee ay ku timi dhiig rag ay ku timi waxaan halkan uga mahadcelinayaa oo aan ku soo gunaanadayaa anigoo bulshada reer garadag maanta sida ay u muujiyeen aada ugu faraxsan oo runtii aan shucuurtayda la cabiri karin waxaan halkan uga mahadcelinayaa xaawo siciid abwaanad xaawo siciid ayaan leh oo halkan iyaduna dhiirigelin iyo runtii nooga soo jeedisay iyo gabay qiimo badan iyadana waxaan ugu mahadcelinayaa oo aad baan u mahadcelinaya waxaan leeyahay waad mahadsan tahay cid kasta oo xalfadan ka soo qayb gashay oo runtii maanta isku soo ixtiraamtay bulshada reer garadag waxaan u rajaynayaa mar walba isku duubni inay ilaaliyaan nabadgelyada runtii nabadgelya ayna wada deeqda dhammaanteen nabadgelyo ayaana wada deeqda wax kale oo ayna deeqaa ma jiraan manfacina ma deeqo laakiin nabadgelya ayna deeqda ma isku raacnay nabadgelyana deeqdo nabadgelyadu waa mihim waa nihil ha la ilaaliyo runtii cid walbana saasaanu u leenahay oo ka codsanaynaa waad salaamantihiin dhammaantiin aadna waad u salaamantihiin somalilan ha noolaato allahu akbar hawada barnaamijkan waxaa isku soo dubariday idiina soo diyaariyey islamarkaan idila socodsanayey anigoo madal sayla intay barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmayna wax idiga tagayaa sida ayuu nabadgelyo